kulow aan daawadayaal halkan waa barteena facebook heeran online waxaad ku soo dhawaataan wararka soomaalida hadii aynu ku horeyno qodobkeena ugu horeeya magaalada garoowe caasimadda maamulka puntland waxaa maanta ku soo gabagabowey doorashadii gudoonka golaha wakiilada ah baarlamaanka maamulkaasi puntland xilibaan Cabdirsaaq Axmed Saciid ayaa loo doortay gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland shanta sano ee soo socota kadib markii ay tanaasuleen musharaxiintii gabi ahaanba hawreega labaad tartanka kula jirtay gudoomiyaha ku meelgaarka golaha wakiilada Xasan Cabdalla Xasan ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay natiijada wareega koowaad ee doorashada waxa uu sheegay in Cabdirsaaq Axmed Saciid uu ku guuleystay doorashada gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland gudoomiye Cabdirsaaq ayaa wareegii koowaad ee doorashada helay 37 cod halka musharaxiinta kale ay u tartamaysayna ay heleen 10 cod iyo wax ka yar gudoomiye hore golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa isna ku haray wareega koowaad ee doorashada gudoomiyaha kadib markii uu helay 8 cod dhinaca kale isla madashaasi waxaa ku soo gabagabowday doorashada gudoomiye ku xigeenka iyadoona doorashadaasi gudoomiye ku xigeenka koowaad ee golaha wakiilada loo doortay Maxamed Baari Shire oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto gobolka Bari gudoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka Puntland ayaa isna loo doortay Maxamed Maxamuud Ciise awowe oo isna laga soo doorto gobolka Nugaal xilka gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha wakiilada Puntland waxaa horay u qaaday ama u qaaday jiray xildhibaanada kasoo jeeda gobolada SCC Qaatumo iyadoona hadda la qorsheynayo in maamulka Puntland ay si rasmi ah u sii gudagalaan xildhibaanadaasi lana sii ambaqaado diyaar garowga doorashada madaxtinimada gaar ahaan midda madaxweynaha iyo ku xigeenkiisaba maalmihii u dambeeyay waxaa buuq iyo sidoo kale taba hareeyay is-afmarwaaq madaxda ugu sarreysa Puntland uu hoggaaminayay Saciid Cabdullaahi Dane iyadoona xubnaha mucaaradka ay ku dhalinayeen madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dane in doorashadaasi u afduubtay golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya waxaana kulankaasi shir gudoominayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulankooda todobaadle ah ku yeeshay magaalada Muqdisho kaas oo gudoominayay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyadoo looga hadlayay arrimo xasaasi ah shirka ayaa waxaa intiisa badan diirada lagu saaray xaaladda guud ee dalka arrimaha amniga siyaasadda dhaqaalaha iyo xadgudubkii dowladda Itoobiya iyo isafgaradkii heshiiskii ay ku wada gaareen Soomaaliland kaas oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya afayeenka xukuumadda Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale oo shirka kadib la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin guud ka bixiyay shirka golaha wasiirada Soomaaliya waxa uu sheegay in si gaar ah looga hadlay heshiiskii badda ee Soomaaliland iyo Itoobiya dhawaantan ku dhaxmaray magaalada Addis Ababa waxa si gaar ah golaha uga hadlay xadgudubka dowladda Itoobiya isafgaradkii heshiiskii bishan koowaad ee la sheegay inuu ku dhaxmaray dowladda Itoobiya sidoo kale taba Soomaaliland deegaanadaasi waxaana inta badan la sheegay in dowladdu ay go'aan cad ka qaadan doonto sidoo kale to golaha waxa uu bogaadiyay sida geesinimada leh ee shacabka Soomaaliyeed uga dhiidhiyeen dal iyo dibadba inay ka soo horjeestaan damac gurcan ee dowladda Itoobiya ay ku doonayso in qayb ka mid ah badda Soomaaliya ay ku hesho dhawaantan ayaa had markii madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi isoo ka ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Heshiis Afgarad ay ku wada gaareen magaalada Addis Ababa caasimadda dalka Itoobiya kaasi oo dhigayay in qayb ka mid ah badda Sinai oo 20 km ah laga kireeyo dowladda waddanka Itoobiya halkaas oo uga dhigato deked isla markaana ay u soo dirto ciidankeeda iyo maraakiib dagaal ay mar horeba sii diyaarsatay iyadoona taasi ay aad uga caroodeen shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo caalamka ka jooga dhinaca kale shacabka weynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa arintaasi aad u soo dhaweeyay oo sheegay intan ay tahay mid iyaga u taala dhinaca kale ciidanka badda Soomaaliyeed ayaa heegan buuxa la geliyay si ay u qaadaan tallaabo ka dhan ah haddii Itoobiya ay ku soo xadgudubto badda Soomaaliya dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa heegan buuxa gelisay ciidamada badda kadib heshiiskii Soomaaliland iyo Itoobiya Addis Ababa ku dhaxmaray kaasi oo dhigayay in bad laga kireenayo xukuumadda Addis Ababa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sareeya gaas Ibrahim Sheikh Muhiuddin Cadow oo maanta kormeer ku tagay ciidanka badda ayaa siiyay amar culus oo ku aadan difaaca biyaha badda Soomaaliya sareeya gaas Ibrahim Sheikh Muhiuddin ayaa shaaca ka qaaday in Soomaaliya looga baahan yahay in mar walba dadkeeda iyo guud ahaan dowladeedu ay noqdaan kuwo isku duwan sidoo kale waxa uu intaasii ku daray in xoogga dalka Soomaaliyeed ay awood u leeyihiin ka hortagga cadow kasta oo ku soo duula Soomaaliya ayna sameyn doonaan wax kasta oo ku difaacayaan badooda iyo ciidooda sida markaasi uu sheegay taliyaha taliyaha ayaa sidoo kale amray ciidamada badda Soomaaliyeed inay si degdeg ah u howlgalaan ayna gutaan waajibka ka saaran ilaalinta badda Soomaaliya gudaan saaxiibyaal waxa intaasii ku soo gabagabeynayna warkii aad kala socoteen online waa neeganta.